الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قدوميها دنديقا نسيديقا باشا حواضر قدوميها كوحقينكا أهانا مدحويني وهي هرشاويلة حلبا النظر فدرالكا يو دولت قواليات يلا هرشب علي قلمدك يسير هذا سلطان هذا وقاسي هذا دقنكا يعني اسم هذا هنا هذا وحقارتك أبوينيانك رقي يدومر وقال يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعدا سيد الله شيء kulankeena aan maanta wuxuu daarinayaa ama daba joogaa kulankii hore ee beesha hawaadle ee u dhigtay sida ka muuqata dhabarkayga warqada weyn ee ku dhegan beesha hawaadle u dhigtay beesha habargidid ayay ka jawaabaysay oo ballanqaad maalintaas ahaa inaan anaguna kulanka dambe ee beesha habargidid u dhigi doonto beesha hawaadle maaha kow iyo laba ee insha allahu siday u bilowday loo bilaabay ayuunu noogu socon doonaa inta aan ujeedadii loo kulanku u bilowday laga miro dhalinayo la gaarayo. Waxa yar baan warbixintii madaxweyne tiaayu golaha ka sheegay goluhu waa 68 xubnood buu ka koobnaa rag iyo dumarba leh golweynaha guddi fulin baa jirta oo 10 xubnooda marka habka noocaasa ayuu u habaysan yahay u dhisan yahay. Waana kula talinaa beelaha kale ee aan la kulanno qaab dhismeedka golaha ay sameynayaan inuu ka ballaarnaado guddiyadii hore loo sameyn jiray. Ujeedada loo sameeyey waa sida uu sheegay, yacni runtii rabaa inaan waqtigan u xeerinaya barnaamijka aan maanta isugu nimid waa bahwadaag wanaaga lagu wadaagayo sidii tilmaamaha aan sheegnay ee maalintii golahan la aasaasay ee hobyo lagu aasaasay ahayd inay iyaguna heshiiyeen beesha habargidir ummadda soomaaliyeedna ay heshiis ugu baaqeen deegaanka dadka ay wadaagaan ay ka bilaabaan oo la heshiiyo dabeetana loo dhaqaaqo qol walba deegaanka deriska la'ah iyo dadka deriska la'ah in la sii gaarsiiyo si Soomaali weyn siday beri ahaan jirtay himiladii ahayd meesheedii dib loogu soo celsho. Beelaan soo marnay lasoo barnaamijka iyada halkan kula kulannay halkooda kula kulannay annagaa u tegayna marka hore bilowga raadsanayna laakiin beesha hawaadle waxay kaga duwan tahay ayagaa nooga hormaray malaha hanteena baxday inaan soo soconno. Marka runtii si qurxoon oo walaalnimo leh anigu aan mahad celinay ayay noo soo dhaweeyeen barnaamijkuna noogu bilowday walaalaha kale aana weli kulmin inaan u soo soconno oon la kulmayno oo barnaamijka isaga ah sidee maxaa dan Soomaali u ah sidaan si dhaanta marba Soomaalinimadu meeshay maraysay dhacdooyin maalmahan lasku tuurtuura Soomaaliya waxay ahaan jirtay laga sheekeeyey inaan dowladaha deriska nala ah ee Afrika iyo kuwa naga durusan boo isla Afrikada ah aanu hormood u ahayn oo aan xaqooda raadinayn. Mar baan jaayna in lagu soo daro golaha qaramada madowda Soomaaliya u doodaysa meeshaan aan gaarnay, taas waa la gaaray, waana laga sii durki karaa. Meel kaloo ka fogna waa la gaari karaa. Caqligii iyo maskaxdii gaarsiiyey Soomaali ayay ahayd, Soomaalina waa joogtaa. Kaliya waxay u baahan tahay in tatsaana kale la isugu yimaado
sidaan si dhaanta aan u dhaqaaqo. Walaalayaal, barnaamijka aan maanta iskugu nimid oo aan rabo inuu waddadaas qaado ee aan laga bixin waa nabad, horumar dhexdeenna ah iyo midka deriska aan ugu baaqayno. Gocosho iyo baanid ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa sidaan si dhaanta waan soo aragnay ma ku soo celin karnaayo ma sii wadi karnaa inuu halbeegeennu ahaado. Walaalihii aan shirkii hore joogin inay halkaa kala qabsadaan aad baan u jeclahay. Dhaqanka sida idiin sheegay, golo wuxuu leeyahay tiica idiin sheegay afar guddi hoosaadyo oo qolo walba takhasuskeeda gaarka ay